habeenkii arbacadii ayaa la xaqiijiyey in bridggate ee <ETS> pink inuu yahay safiirka maraykanka ee soo socda ee ukraine wax yar kadib hal bil markii madaxweyne bidan uu u magacaabay pink oo hadda ah diblomaasiga ugu sarreeya ee maraykanka ee slovakia waa safiirkii ugu horreeyey ee maraykan ah oo u jooga ukraine tan iyo laba kun iy sogaalyo toankii waxaana xaqiijinteeda ay imaaneysaa iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ay dib u furatay safaaradeeda kiyev maadaama uu dagaalku ku dhow yahay dhammaadkii toddobaadkiisii labytobnaad ciidamada ruushku waxaay sameeyeen isbedel muujinaya hammigii yaraa pentagoonka ayaa arbacadii sheegay ciidamada moscow waxaay hadda weerar ku yihiin kooxo yar yar oo leh ujeeddooyin dib u dhac ah jawaab celinna u ah dhibaatooyinka ururada iyo isbahaysiga iska caabinta milatariga ukrain halkii ay ka ahaan lahayd cutubyo dagaal oo dhowr boqol oo askari ah ciidamada ruushka oo cabirkoodu dhan yahay dhowr boqol ilaa boqol askari ayaa mararka qaarkood hogaaminaya weeraro ka dhacaya goblada dambask ee bariga ukrain sida uu sheegay sarkaal ka tirsan difaaca maraykanka waxay diiradda saareen dadaalada tuulooyinka iyo isgoysyada halka ay ka ahaan lahaayeen magaalooyinka waaweyn iyo baltilmaameedka dhulka ukrain ayuu yidhi sarkaalku dhanka kale turkiga ayaa xanibay bilowga hubiiritaanka nato ee finland taas oo calaamad u ah in ballaadhinta isbahaysiga milaterigu ay noqon karto geedi socod adag madaxweyne bidon waxa uu taageeray codsiyada waddamada waqooyiga yurub waxaanuu muujiyey kalsooni ah inuu ku qancin karo hogaamiyeyaasha turkiga inay joojiyaan diidmadooda dagaalkan ayaa yeelanaya wejiyo dhowr ah maadaama uu soo socday muddo ku dhow labi iyo toban toddobaad cabim brown m m t v